jibaanada duuinka dhalinyarada intiina ka soo qayb gashayba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin soo dhoweynayaa, waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladan casho sharafta. Waxaan weliba si gaara u soo dhoweynayaa Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif iyo wafdiga khaatimo ee uu hogaaminayo. Cali Khaliif wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee qayb ka qaatay waxbarashadeeda. Sanadada idin sheegi maayo, laakiin beri hore markaan ka baxay dugsiga sare ayaa aniga iyo dhallinyaro kale uu professorku noo diray waddanka Kuuba si aan ugu soo barano beeraha. Marka aniga wuxuu iga mudan yahay xushmo gaar buu iga mudan yahay professorku. Dhowr casho ka hor waxaynu qaadanay go-aan baynu qaadanay, heshiis baynu galay. Ilaahay subxaanahu watacaala raalluu ka yahay, waayo wanaag baynu dhaafsanay xumaan, nabad baynu ka qaadanay colaad, wadajir baynu ka dooranay kala jir, horumar baynu ka dooranay dubudhac. Waa wax wanaagsan, ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka yahay. Waxaan halkan uga baaqayaa dadka oo dhan, mid guda jooga, mid daba joogaba, dadka reer Soomaaliya, dadka muslimiintaaba, inay go-aanka taageeraan baan ugu baaqayaa. Wax kasta oo wanaagsan cid caarida lama waayo, waa layna caaridayaa, waa la qodqodayaa, xumaan baa laga raadinayaa. Waxaa loo baahan inaan u dhabaradeegno shicibkana. Waxaynu ka rajaynaa insha allah binaahi kariim kala codsanaynaa inuu inagu taageero. Hadiyo jeer wanaag iyo xumaanta wanaagaa guulaysta, waqtun baa laga yaabaa inay qaadato. Hadalka badin maayo, cashadii baa la bilaabay. Sheekha inoo duceeyey waxaynu ku jiraa maalmihii u dambeeyey ramadaanta. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligeeda hayna siiyo. Waxay iyaduna ina kulaalaysa inagu soo dhow ciid, anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya iyada lafteeda. Halkan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Insha allah bina rajin, waxaan inoo rajaynayaa guul baynoo rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.